كله تنا وإيرونا تكود هر أشي لطورة مرة لوده هايتي هتو تو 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 صعودك كما دي هاي دان صعودك كدي لهاي وإيفي عنالي لكي عاوه فريق سمال وعكتا برنبرا لوغا بجي غفقس ومغلي جير عكتا برنبرا لأيغا بجي ماانت إنا قرشد دقو ماانت إنا قرشد دقو وايد إما هاسك كلو وقعد قو سكرو مالها فرتكي حبسكو بجرا تينا ماشا أنا كربادي أدونك أسوهيتي كربادي أدونك أسوهيتي يا أيضاً وفكر سنتها كورتان كوكا إليها حتى الشب إلى حال اللي ما وقع موسى وفكر سنتها وحسلها ولالكا حقوكو دنبين دونا كربادا ساهيد كوري وكربادا يرتاهيد وإنا وقفا إيديستا حال كلامال وحان سمايا هرتكاسو حبسي يسهي يهجرو وإنا ننكانا يتناكتي لابد كون دولار نوا إقربتا وإقوة ستا وإنا لابد يكون أو دولار أنكا قادة هرت أبيس وإنا أنكا قادة عنقو حويري يالي رشيني لحظة كدوليلة اسكوما فرت شين دحل كدوليلة اسكوما فرت ويروا أباها كي أسكري كي أساس أولاقي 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 وحا ويستقع عن مران وكتاقي وأقرى وعفتين وقع عن مران كسو يستاو لكن أنا أنا أبو قرشا ندقى قرشا ندقى حالك لمالي وأنا وعا مانت مرت أسكري كي وعا أي أورت أدقى هروعا أدقى أدقى هروعا أورت أميل كسو سارو maanta kaar ha iga baxo weligay kaar aan leeyahay kuma wicin laakiin maanta kaar ha iga baxo anaa raali oo u dhaca muuqa halo aa haaji seeta haaji alxamdulillah waa iska fiicanay xaalkaada ka war nimca ilaahay hadda xoogaa intii hore waa dhamaa oo waa xoogaa waa dedekame laakiin sidii hore maaha maya had ushi waa iska dhigo xoogaa waa dhugtaa si yaro beena laakiin hadeer maya daawayn kulu waa ii socdaa waa iska fiican xaaji ma maqashay ninkii cabaas ah in la xiray xabsigu ku jira xabsiga ilaa shalay hadda lugta waa idikaameysaasa ilaa shalay ilaa xalay ilaa maanta asagaa saas uga daba wareegaayo uga daba wareegaayo uga daba wareegaayo haddeera guriga soo fariista waa ay kaa maarmi weyda in lagu soo sheego awal waxaan lahaa u sheegin xaajigee bal adigu dhammay adaa meesha jooga hooyaa waa ay kaa maarmi weyda in lagu sheego waxaa lagu xiray horta xaaji oo aniga intaan jabnaayo gudaha ku jiray sheekada waa dhabaqdo waa halowda anigu waa jabnaay sariirtaana iska saarnaa waxaa soo dhowr rumeyn marka sheekada waxay ku halowday ninkan horta wuxuu bartay cunug askariyuhu wuxuu bartay haamaan oo xaaraan cuna askarigiya inta wadayo balaayo iyo jaad iyo xashiish iyo waxaa la aqoono inta baray oo asagoo dhaqadka ka baxshay bas hadde marka uu qadkii ka bixiyey asagoo cunugii waa shiiday lacagtii oo ku tuntay hadde waa intaas waa intaas bishaa sariirta saarnaa waxaasaas wax la yeelaa saas loo dhabjaa gabadhii xataa lacag oo iskuulka uga dhiibanta waayo fardoosadii oo yar gurigan xaad uga shaqeeyeho iskuul xaa u dhigeeho naag weynaa tahay nimanshu kaasi baro balaayo dhagaha ugu shuba cunugtii aase mar alla markaa la hadashay gafuurka ku soo goose waxa uu yiri xataa waa kuwadaha baasaboor iyo adduuniya balaaya kaligaa kuu sameeha waa kuwada hadamaaqan waxaa isla xaajigii wiilku isla ogyihiin wuxuu wadaa amaba ogid miyaana wadaay saasoo hadii igu yiri ilaahay kumase ma diiday hadda wax waxa loo xiraan baku soo wadaaba waxa loo xiraa meel la yiraa meel meeshaan oo baqaayada oo lagu cabo balaayada ayadoo la fafadhiyo ay askarta horta nab ka tiri meeshaasna lama ogolo qaftii fariistaa waa kontrabar caadi baasaboorkii yaa ka dhuma marka asaga wuxuu dhib ku sii yeesh ayadoo meesha la ogolo inuu baqti lagu qabtay haddana baasaboorkii ka sii dhuma xaaji
marka lacag kasto u sheegayo inta ka baxayo dhacayo jabayo nag waxay dheheen cunugan waa in horta la soo tarbiyeeya teeda labaad cunugoa uu caayayo af ingliish iyo balaayo iyo waxa uu isugu daraa askarta dhuqow ka siiyo anigoo british aho anigoo saan aho anigoo kara balaayo oo ku yiri haa waa u faantan marka hadda waxay dheheen cunugan horta gacanteenaba ka bixi maa baasaboorkiisiina keenan ugu dheheen baasaboorka hadda waa dhumiyey xagaa laga keena guriga laga raadiyo guriga maba u heenoo jaababka ku qaadaayo maba dhigeenba yuu duurkoo ku dhunshi haa xaaji lugta idikaame lugta lugta saa u socda saa saas uga dawareega ilaa shaqa ilaa xala haa hadda marka sheekada waa saas xaaji nin askariyaan hadda meesha aan kala soo hadlay un ku yiri cunuga me ayaan la iga jir dilino cuntada iyo waxaasna ha la ii siiyo oon xoogaa shaaxa soo siiya dukanya waa taqaan waa iska shaax haa yaa la iga jir dilinaaro layga taaban hadda cuntana ha la ii siiyo marka hadda arrintu waa iga waaweyn tahay inaan kuusoo sheegaan raba waxaan ku dhaqaaqi diraa aan ku dhaqaaqo ma askariga lambarkiisa aan kuusoo diraa haa lambarkiisa waan kasoo qaado haddaan baxoogaa imbeeso ugu diro un ku yiri cunugu markuu waxu baahbaahdo iigu soo gadgadaan ku yiri haa cuntada xabsiga lama cuni kara waa ogtahay haye haddaan kuusoo dira xaaji haye haye la hadal bal haye shabaquu ku jira nabe iyo nabe shabaquu ku jira ogo askari horta waa inaan u hormaraa ilaa aabbiisa kusoo wacaaye haddau kusoo waco waxaan leh $7,000 miiska soo saar inaan kuusoo dhamay hadle nabe shabaqa iigu jiraan ayagoo dhan war askari warane waran ka waran ninkii cabaas ha liinta macala liinta wax kale iska daa haa sheexa xataa waa loo cadeeya dadka maxaabiista strung biyasi waa rabaa inuu dhadhamiyaan rabaa haa waxaa sameeyahay mataqaa aabbiisan wuxuu u sheegay waxaad leedahay maqaayad baktiga jidan ka qabta isku dhig maqaayad kontrobaano baktiga lagu cabo aan nab ka soo erinin haa laga soo qabta marka waxaad leedahay sheekada baasaboorna mees cunugana candhuufo indhaha askarigii weynaay taliyihii taliyihii oo indhaha candhuufo qoto fale taliyihii aba heestada cunugan haa saas ku dheh marka waxaad dhahdaa ninkaanayd haddaa rabti inaa sheekada marka warta lama soo dayi kara maynka ugu cusko taliyahaas ilaa uu kootiin la fuulo maxkamad la saaro haa lama soo dayi kara iska dhaaday haa saas ku dheh markaan ku adkaydi hadda waa aabe meel kasta u kaagelaahay markaad ku adkaydid waxaa dhahdaa taliyaha keeya waa iska lacag waa ogtahay hadda meeqaad ogoshahan taliyaha usoo sheega cunugan kuusoo daayay haa saas ku dheh haye cunugu ma afka u kala hadlaba sigaar iisoo gadow leeyahay haa saas ku dheh haye askar saasaas ku adiga 10,000 ugu yaraan haddood jiidiba 7,000 iiga qaar haye wax fiicanan ku ogolaan kuyiri saas ku dhaadu aye askaraadu kusoo wacla markaaga soo siiyey aye qeyr badan bakti iyo balaayo waxaayana u akhrin aye aye siriqda dhigan guuri cid ka fakataa waa la waa cid ka fakataa tana waa dhif iyo qalin midaani dhiga nab ina harka laga fakee ana asaqan suqlada eed adi meesha aad isku fadhisaa waa sumeynaysid baasaboorki laatu walaan fadhisaa baasaboork waa waay mila raadinaysid meeshaan aa telefoon baasaboorwaay oo ku rafaada xagaa u raadiyaa baasaboor macilkaan ka doonaanin meel kastaaanta eedoebo maray miyaa bliis wax samee wiilka waa lamalaaaanbdhaaf soo kululaadaa soo qandaasoo kaa samee miskiinka asaaga uu keenayo kuu gutinaya sidi ninka dhulka igu dhufaaye maaha miya sow maxaa kugu dhuftay ninkii dhulka igu kala tuuraaye maaha miya in laiisoo baahaa lama ogeen miya ninkii dhulka igu kala tuuraaye isaga maahan miya in maanta laiisoo baahaa lama ogeen cuqdadaiskaraafiaddabaaswaa samayn karaa aniga wax kasta oo cabaas lagu soo dayaa waa samayn karaa laakiin waxaan rabaa adiga cabaas inaa kuleelka aragtin iyo dhadhanka
yeeli maanta shaqada qabo insha allahu tacaala anaa hadda aadaya waa qabana adi xataa maamulka wax dheecaa sugayo meeshaan u fadhiyey ninaan sabrinaa layiri sadkiis meela sadkaygaan maanta hela booliistaan aadaya dhaqso shaqayso shaqayso laakiin maalinta inta fardoosa soo daayo wiilka soo daayo dabada kala qaadi tii kaa racda ogo inta ku celiyo adna ka daba tagee liinta kusoo cadhiyoshaqayso lukti waa fiyoobaata maanta amay boodaay dhacda y ka tag meesh awalba ma ku jabnayna kibra witios soo dee adaa markaa baxdo laan seexaa markaa keenta xaaga gale xoriyadiisa adoo hela shaqadeeda ayda qabsaysay waa naagta ma naagta intaas ka aas isdaay maanta lagu helaa waa qabsaday ilaah yo rabbi yo raxmaano sixdee miyata maxaadagsatayyo fardoosadii naxageeyaadi goormay kacdee mahaada diyaarad miyaa diyaarad goormay buubaydi oo aad haddeer halkaan fadhiday maanta naga lugta lii masaadi waa kuuqubay haad libintaa dheexaan u fadi in ifta la yiraa qoraab ugu laaban miya maanaa layga arsadaaba maxaajigi yaabay soo waca aa xaaji maaskarigaa qure aniga af waaba iga diidaba xaaji af waaba iga diidaba aniga meeqow ku yiri meeqo 10,000 oo dollar xasbuna allah dhul maan gadanona xaaji xaa kugu dhacay adi lacagta masanka hore kaa taallaa maya dhul cunugeena wa nooga muhiimsan yaha waa ogahay laakiin niman kale iyo balaayan raadeenna iska daa 10,000 oo dollar waa wax badan kaamana gooda xaaji saaxiibul ciyaalaataa soo moogi haye hadda meeqo ku yiri marka aaqal 2,000 iyo 3,000 waxaan ku siyaa candhuufo ku tufo oy daleyhi dhibka dhan waxaa keenan waa intaas cunugan hadda dhega adeeg iyo waa ilmuhu markay wax cabsan yihiin maaragta waa sarqaan meesha smuu ku cabi jira dadaa kuu sheeg sheegay miya aha haye hadda meeqo ku yiri aaqal 8,000 haye hadda xaala sameeya xaajo 8,000 cunugaa nooga muhiimsan ma ogiyo 8,000 waa lacag badan haye biriyaa soo diray haye insha allah maya maya cunugeygay safarta iga saarin oon warqad ka soo saxiixin dhiibi ma anaadi wogta xaajo jiljilaacaas ugumaba taqaanida xaa kugu dhacay cunugey safarta iga soo saaray cunugeygo warqadi ka soo saxiixan oon ka soo qaadan haye insha allah maya maya dhiibi ma haye xaaja insha allah tiina maanta dhulka lugahayga qabsada dhulka fariisa kiilo 8,000 oo dollar 2,000 buursa 8,000 oo dollar korkiisa ku helay alxamdulillah shukr rabbil caalamiin ilaahay magu gargaaraa mise gadgada cadaw kuurta aniga waa ii gargaar alxamdulillah shukr rabbil caalamiin askariga 1,000 dollar rabbi sagsi askari 1,000 dollar laga siinta waada cirkay dhulka meel u dhaxeeyo